waxaa maanta salaada janaasada lagula tukaday masjidka isbaheysiga marxuum maxamed qayre afrax oo maalinimadii shalaha ku geeriyooday isbitaalka digfir ee magaalada muqdisho. Aaska maxamed qayre ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo, siyaasiyiin iyo dhaqameedyo. Siyaasiyiinta iyo weliba dadka caanka ka bulshada dhexdeeda ayaa uga tacsiyeyay ehelka iyo qaraabada marxuum maxamed qayre afrax geeridii ku timid siyaasigaasi. Dhanka kale, nabadoon maxamed xasan xaad ayaa tacsi u diray ehelada marxuum maxamed qayre afrax isagoo ku dheeraaday taariikhda marxuum maxamed qayre. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeenna maxamed qayre afrax allahu naxariisto, kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walbaba waxay dhidhimi doontaa ilaahay abuuray waxa la yidhaahdo meydka. Marka waqtigiisa maanta uu ku ekaay, marka waxaan uga rajaynaynaa ilaahay uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, eheladii iyo caa'iladii sabar iimaan allaha ka siiyo, dhammaan sidoo kale ummadda soomaaliyeedna sabar iimaan allaha ka siiyo. Runtii nin qaran uu ahay, hogaamiye wuxuu ahay, maaragtay ummadda soomaaliyeed saameyn badan ku lahay, waddankana runtii aad looga yaqaan. Marka waxaan leenahay kitaabkiisa allaha midigta ka siiyo, ummadda soomaaliyeedna dhammaanteed meelay joogtaba sabar iimaan allaha ka siiyo, khaasatan waxaan leenahay caa'iladiisi, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo eheladiisana ilaahay sabar iyo si gaar ah uga siiyo. Maxamed qayre afrax ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ka arrimi jirtay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona, Hon Cable TV, Muqdisho. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.